kulanti wacan saxbayaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee soomaaliya qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dadka soomaaliyeed ee gobolka sool ku dhaqan waxay xaq u leeyihiin inay masiirkooda iyagu ka taliyaan lama jajuubi karo meel aysan rabin cidna laguma xidhin kro waxaa ka soo hara soomaalinimada calankeeda waa maamul iyo in adeeg loo fidiyo meel allaale ay meesha ku qanacsan yihiin oo karaamadooda ay ku dhowranayaan ayaan annagu la qanacsan nahay laakiin marna ma aqbaleenno in la dullaysto in la dilo in la xasuuqo arrintaas bini'aadannimadana ma oggola dadnimaduna ma oggola si gaarana ehelnimada aan la wadaagno nooma oggolaanayso arrintaas waa fariin cad oo u baahan inay ogaadaan maamulka hargeysa dadka ay laynayaan ay xasuuqayaan inay dad leeyihiin inay ogaadaan siciid dani oo qirtay in laascanood ka tirsan tahay puntland ayna xoog ku haystaan somalilan dagaalka gobolka soolow sii xoogaysay axmed karaash oo giidda hore ee dagaalka lagu arkay iyo wararkii ugu dambeeyey ee laascanood ayaan saxbiyal warkan ku falanqayn doonna balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhamaystiran aynu ku horreynahay siciid deni ayaa kirteyn laascaanood ka tirsan tahay puntland ayna xoog ku heystaan somalilan isaga oo sheegay in la joogo xilligii laga xoleyn lahaa calisho shaqiysayaasha muuse biixi gobolka sool madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni ayaa qodbad u jeediyey waxaa uu uga hadlay xaaladaha iyo sidoo kale waxaa ka taagan magaalada laascaanood ee gobolka sool madaxweynaha puntland oo shijiraadi ku qabtay xafiiskiisa garow ayaa si kulal uga hadlay dhibaatada shacabka logu geysanayo laascaanood deni ayaa sheegay in gobolada sool sanaagi cayn ha laysku yidhaahdo ay yihiin dhul buntland isla markaana ay difaaci doonaan jawaab cad inay ka bixin doonaan wixii ku dhacay shacabka reelaascaanood arrinta laascaanood gacmaha kama laabanayno xasuuqa shacabka loo geysanayo yiro sicii deni iyadoo uu ku celceliyey inay la damqanayaan dadka ehelkooda waxyeellada soo gaartay sida hadalka uu dhigay madaxweynaha puntland ayaa sheegay in shacabka gobolladaasi s s c ku dhaqan ama kasoo jeeda midoobaan oo ay garwaaqsadaan in la gaaray xilligay danta meesha ugu jirto gartaan inkastoo uusan sheegin jawaabta puntlandn ka bixinayso gabadfalka maxaqsuuqa lascanood ayuu haddana tibaaxay in qaab milatary iyoy wax kale ay noqotaba ay dadkaas difaaci doonaan isagoo si kulul weerar u qaaday dhinaca afka ah maamulka muuse biixi hogaamiye ee somalilan waxa uu yidhi ciidamada puntland waxaan amrayaa in ay ilaaliyaan sharafka iyo amniga dadkooda haddii ay joogaan laascaanood ama meel kale ayuu yidhi shirkii jiraayadda uu qabtay sicideni sidoo kale madaxweyne deni ayaa ka hadlay doorashada golayaasha deegaanka isagoo sheegay shanta bishan inay bilaabi doonaan xilli cabasho jirto balse uu tibaaxay in la xallin doono wixii ashtika ah helay qabaarimaha sida hadalka uu dhigay waxa uu si weyn ugu dheeraaday ka hadalka xiistay wax ka taagan gobolka sool isagoo sheegay in la joogo xilligi reer lascanoo d la dulqaadi lahaa heeryada somalilan iyo gumeysiga ay ku hayaan waa sida hadalka uu dhigay madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni xaalad ayaa mar kale isbedelaysa waxayna hadda u muuqataa in somalilan ay gashay weji kale oo weyn oo ku qatamo xaaladda laascaanood iyo in gebyahaan laga xorayn doono xasuuqa shacabka ay ku hayaan madaxweynaha puntland siciid deni ayaa amar buuxda ku bixiyey inay diyaar-garoowaan ciidanka puntland si ay u difaacaan walaalaha soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo gobolka sool oo somalilan ciidankeeda toogasho ay ku dilayaan shacabka ku dhaqan halkaasi haddu waxay u muuqataa in puntland ay garoostay in deegaanadaas iyadu ay leedahay oo shan iyo toban sano qori caaladii a ku yeysatay puntland balse maanta ay usoo haleyso gacan ku dhageysteeda shacabka deegaanka oo kacay iyo taageero ay ka heliyaan dadka deegaanka dagaalka sool ayaa sii xoogaystay xilli mar kale xaaladdu ay isbeddelayso waxaana warar soo baxay ay tilmaamayaan in madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed karaash uu wajiidda horee dagaalka ah e lagu arkay isagoo hogaaminayo ciidamo aadu fara badan kuwaas oo weerar ku ah gobolka sool si somalilan looga xoreeyo axmed karaash oo ka soo dhaqaaqay garowe una dulqaadan waayay cabudhinta iyo sidoo kale xasuuq ismalan e kawadda gobolkaasi ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay lagu arkay jiida hore ee dagaalka tukaraq halkaas oo dadka qaarkood markii ay arkeen ee sicidani ku-xigeenkiisa ay la fajiceen tani oo ku muujinaysaa in ay sii xoogaysanayso dagaalka gobolkaas ee buntland ku doonaysay ma kale gacanteeda ay dib ugu soo celiso xaalada mar kale wysebedeleysa sool <speaking>, sanaagiya caynna markan waxay geliyaan weji kaleo siyaasadeed oo la xiriirta in dagaalku u gubdi markan heer maamul oo puntland iyo somalilan ay wada dagaalamayaan xog kale ayaa muujinaysa in reerdaas caanood xitaa aysan ku qanacsaneen puntland oo ay rabaan inay noqdaan maamul gaar u taagan maadaama ay yihiin saddex gobol oo laisku yidhaahdo s s c waa sool sanaagiya cayn dagaalka gobolkaasina wuxuu noqonayaa mid ku biyo shubanaya weji qabiil oo u muuqatain dagaal uu ku dhex mari doono gobolkaasi dir iyo sidoo kale daarood si gaara ma jartay in dhulbaanto o o isxiga iyo beesha reesha isixaaq oo iyaguna garab kale ah wararkii ugu dambeeyaye las caanoodn waxay sheegayaan in xaaladda magaalada s wuriya kacsan tahay dadka deegaankuna ay wadaan banaanbaxa ay uga soo horjeedaan maamulka somaalilan balse gudoomiyaha golaha wakiilada ee soomaalilan cabdirisaaq khaliif ayaa soo farigeliyay xiisada ka taagan laascaanood wuxuuna eedeymo culus u jeediyey xukuumadd maamulkaas ee uu horkacayo madaxweyne muuse biixi iyo isagoo qirtay in gobolkaas xusuuq uu ka dhacay khaliifoo aana si aan la filayn uga hadlay arrinta laascaanood ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda ay ciidamo u adeegsatay shacab ku dhaqan magaaladaasi sidoo kale wuxuu tilmaamay in caburin iyo xoogaan xal ku jirin balse loo baahan yahay in xukuumadda ay la timaado qorsho ay wax kaga qabanayso xaaladda laascaanood waa howl mas-uuliyaddeeda ay leedahay xukuumaddu waana shaqadii loo egmaday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa laamaheeda amniga wasaaradda arrimaha gudaha taliska ciidanka booliiska sirdoonka waxaa laga rabaa inay wax kasta oo ka dhacaya ay iyagu wax ka qabtaan ayuu yidhi guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka somalilan waxaa kale oo intaasu kusii daray in xukuumadda somalilan ay dayaacday dadka reerlas caanood maadaama in muddo ah dilo qorshaysan loo geysanayay haldoolka magaaladaasi hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay sii socdaan rabshadaha laascaanood waxaana koray dhimashada dadka oo gaartay kudhawaad afantan qofood siday shaaciyeen bahda caafimaadka si kastaba xaaladda ayaa haatan u muuqataa mid kasii daraysa maadaama aan weli xal loo helin rabshadaha socda waxayna shacabku sii wadaan dibadbaxa halka ciidamaduna ay adeegsanayaan awooddooda taasoo kordhisay khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ay ku dhaqan magaalada laascaanood iyo guud ahaan gobolka sool balse maka waxay u muuqataa in siciidiin maamulkiisa ay kusoo baraarugeen xilli xeerii fanalay kala dhaceen oo xusuuqa shacabku tartarab uu noqday muuse biixiina weli uu ku adkeysanayo in gobolkaas awood ciidan uu ku qaban doono gacantana uu ku dhigi doono dhankiisa gudoomiyaha aqalka sare ee soomaaliya ayaa isna war kasoo saaray xaaladda lascaanood cabdixaashi cabdilaahi ayaa waxa uu isujed u qabtay uu somaalilan ugu diray fariin la xihiirta xiisadda maalinkii sagaad ka socotaa magaalada lascaanood ee gobolka sool guddoomiyaha aya nsabdaro ku tilmaamay in dadka soomaaliyeed ee isana xaba ka baran wixii taariikh madow soo maray isagoo xose in afartaniyo shan sano dagaal ahy soomaalidu soo martay cabdixaashi ayaa somalilan iyo reerlascamad u diray baaq ka kooban saddex qodob oo kale ah somalilan waxaan usoo jeedinayaa in dad shacaba oo banaanbax samaynaya in xabad lagu furo waa arrin qaldan waana in la joojiyo ayuu yidhi qodobka labaad dadweynaha reer sool waxaan leeyahay muddo dheer ayaad nabad haysateen waana ku ammaanantihiin laakiin mudaharaad waxba burinaya ma fiicnoe ha laga joogo iyo qodobka saddexaadoo ah waxaan ugu baaqayaa dhinacyada in la wada fadrhiisto la wada hadlo oo heshiis lagu gaaro sida uu xalku yahay ayuu yidhi guddoomiyaha aqalka saree ee soomaaliya ayaa saddexdaasi qodoba hordhigay somalilan y dakrla sool isagoo baaq guud u diray guud ahaan soomaalida xiysada culus ayaa markan soo laabatay oo ka taagan gobolka sool iyadoo siyaasiyiinta kasoo jeeda ee somalilan iyo gobolkaasba ay isku jawaabayaan waxayna hadda u muuqataa in xaaladdu mar kale sii cakirmayso guud ahaan saaxibayaal wanagay intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee somalilan tan iyo kulan dambeyn nabadgelyo